قدومية فيصل علي ورابي يوم مشرح مدحويني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو ايا waxa isku dhaafeen dhacdada Laascaanood waxana ay ku kala horeeyeen kasbashada shacabka iyo sida ay uga hadleen dhacdada muddooyinkii ugu dambeysay halkan ka taagneed labadan mas'uul awal baan u siinayn qarannimada iyo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah si weyn u muuqda waxana aynu warbixinteenan isku barbardhigi doonaa weerihii ay ku cabireen difaaca qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood taniya intii ay mucaaradka wada noqdeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro iyo Faysal Cali Waraabe ayaanay u sinayn qarannimada taariikhdaasi oo ku sinayd markii uu soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ahayd 2012 warbixinteenan oo foolka ku haysa isbarbardhiga labada mas'uul hadalkooda ayaa dhowr jiho aynu qaadan doonaa waxana koow ka noqon doonta weeraha ay adeegsanayeen iyo habka hadalkooda uu shacabka u dhiirigelinayay gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isa soo hortaagay warbaahinta isagoo aan wax waraaqa sidan hadalkiisuna waxa uu ahaa mid maskaxdiisa ugu duuban waxana uu uga hadlay sidii ku beegnayd qadiyada magaalada Laascaanood iyo difaaca qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka ayuu guubaabiyay sida oo kalena ciidanka qaranka ayuu iskarab taagay balaaqada madaxnimadana koow waxa ka ah hadalkaagu inuu dareenka shacabka wax ka bedeli karo maadaama oo aad hogaamiye noqonayso injineerka ayaa weerihiisu ay ahaayeen kuwa aan gabasho lahayn oo si toos ah u wajahaya difaaca qarannimada Soomaaliland iyo midnimada shacabka dhinaca kale musharax madaxweyne ahna aasaasaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa hadalkiisa ka akhriyay waraaq ila wareediyo xuquuqaaliina waxba ay noo xaqiijiyeen inuu u soo qoray gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan maadaama ay ka muuqanaysay hab akhrinta xaashada inuu ku mirganayo oo aanu si toos ah u fahmin isaga laftiisa waxa ku qoran waraaqda inkasta oo isaguba sheegay in ciidanka qaranka la iskarab taago iyo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay lama taabtaan hase yeeshee muddo ku siman 14 daqiiqo oo hadlayay ayaanay weerihiisu lahayn biyo shub sida oo kale shacabkii daawanayayna wax badan kamay fahmin ujeedadiisa iyo aragtidiisa gaarka ah ee uu ku biiranayo shacabka iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si toos ah looma oga mas'uuliyiinta waraaqaha soo qortaana inta badan xasuusin qodobkii ay ka hadli lahaayeen ayuu weeye ujeedadu hase yeeshee ma aha inay dhamaanteed ka wada akhriyaan halka hadalka ay la golay imanayaan iyadoo halkaasi laga duulayna gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu kasbaday shacabkii ugu badnaa oo hadalkiisu dareenkooda si gaar ah u taabtay isku soo wada xooriyo mucaaradka muxaafidka iyo siyaasiyiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan u midoobay in qarannimada meel looga soo wada jeesto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed